Abdirahmaan Aynte oo kamid mas'uuliyiinta Heritage ayaa iminka barbarkayga taagan. Shirku maalintii 2aad buu galay, doodo adag baa maanta la dhiibtay. Waxa kamid haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin amniga, waxa kamid arrimaha siyaasadda oo ay joogeen ergooyin kala duwan. Intee in leeg ayay fariintan halkan laga qaadiyaa asleedahay way gaari doontaa Soomaalida, waxna way ka bedeli doontaa? بسم الله الرحمن الرحيم ولا لو ما تنتهي طبعا وحن اد و كلصنا ان فرينتو اي ددك سومااليات ميلو بيدون كجوغان غاري دونتو وحنا فودلين اي دي ورباهنتي اني فديدو او ادينك اد فديدان مهمدون وحي تاهي ميشن لسو ايمان اي سنه دولبا ان لا سميو مدل ددك سومااليات اي اسكو ورايستان مدشاس او ددك سومااليات او شنتي سومااليات اي كو ديبد جوغ انتبا اي اسكو ورايسانيان marka de madashaasan sameyna aqli iyo cilmi iyo garaad iyo xiriir intaba in la weydaarsado ayaa hadafka horta meeshan loo sameeyay kaas madashani waa madasha aragti wadaagga Soomaalida madasha aragti wadaagga Soomaalidu macnaheedana waxay tahay in aragti la soo bandhigo oo la rogrogo oo meeshii ku haboon tahay marka ugu dambeysa tala lagu bixiyo dadka mas'uuliyadda hayana ay fadhiyaan Djibouti ka imaadaan Soomaaliya ka imaadaan Kenya Ethiopia Somaliland intaba shantii Soomaaliyeed meeshii doonaan ba ka imaadaan marka iyagi inay dhageystaan taladaasna rajadu waxay tahay inay ku amal falaan waxaan ognahay sanadii la soo dhaafay talooyin badan oo ka soo baxay shirkan runtii in wax lagu dul dhisan ognahay marka waa dadkii go'aanka lahaa ee ku talada soo jeedinaya madasha wada fadhiya taasana waxa keenaya in rajadu ay wanaagsanaato in wax uun ka soo baxaan hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland